maalintii shalay ayaa ahayd maalintiisii ugu dambeysay uu tartanka ololaha doorashada u lahaa xisbiga muxaaridka ee wadani doctor cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciiro iyo mas-uuliyiin u hogaaminayo markii uu dadweynaha ku dhaqan gobolka maroodi jeex uga khudbadeeyey fagaaraha beerta xorriyadda ee caasimadda hargeysa waxa uu socdaal ku soo maray deegaano hoos yimaada gobolka hawd halkaasi uu deegaanada u maraayo uu kala qayb galayay dadweynaha isugu soo baxay si ay cududooda taageero ugu muujiyaan xisbiga muxaaridka ee wadani intii musharax iyo wafdigiisani uu hogaaminayo ay deegaanadan marayeen waxa uu kala kulmayey soo dhoweyn diiran isagoona deegaan kasta uu maro isag iyo mas-uuliyiintiisuba halkaasi kala hadlayey dhankooda dadweynaha deegaanadani u maraaya ayaa sheegay inay codkooda iyo cududoodaba siinayaan xisbiga mucaaridka ee wadani codku waxa weeye meel qura ninkii codkiisa meel kale geeyo ilaahay kuuma oga codkii halkii lagu ridayo suldaanka ay shaaray waxaan sheegayaa dadka qoolcaday dhammaan qoolcaday waxaan u sheegayaa inuu suldaan maxamed maanta ducadiisii uu raaciyey deegaanka ciddii ka hadhaa waa nasiibkeed rabal ciisana annaba hadduqsina aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa wanaagga samayseen aadna naga farxiseen kaftamee qolo wax laga aqbalaan haan jira oo ciise la yidhaah oo beriga hore ciidagalo odhan jira noo duceeya marka insha alla bidmillaahi kariim ilaahay waxaan baryayaa inaynu halkaa maanta helay inagoo 26 sannadood dulmanayn sida la sheegay idinku doorashadiibay u diyaar garowdeen tirintiiba maraysaan soo maaha tirsadu baan anaguna idinla qaadanna ilaahay waxaynu ka baryayn ilaahay kursiga ku guuleeyo aabbaheenna koowaad waayo ma aha cabdiraxmaan waxa weeye suldaankeenna guud caafimaad ilaahay ha siiyo ducaad uu inoo duceeyeyna kuwii qaata allaha inaga yeelo cabdiraxmaanna waayo waa inankiisii ilaahay waxaan uga baryaynaa inay guul iyo wareeg ku waarto war ciddii nagala baydhana habaarka allah ku dhaco shacbiga balli mataan degmada degan iyo magaaladaba hayna dhaafo kulmiya soomaaha bedeluu bedeluu balli ciise waanu soo marno waxay bedeli maba iska dayna tirsadu waan ku bedelaynaa ina tirsadu soo kuma bedelno deegaankan ama degmada sabe wanaag waxaanu ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow sida aanu kuugu soo baxnay maanta hore bacadka lagu taagnaa ayaa codkayguna diyaar kuna yahay raisal wanaag waxaan kula dardaarmayaa doorashadii waa 13-ka bisha waa taqaanaan calaamada ay leedahay xisbiga wadani waa calankeennaasi kalarkiisa iyo shimbirtaa ku sawiran ee quruxda badan leh hoosteeda boos afar geesood uu ku sawiran yahay maanta somalilan waxaan ku dhaa hor yaalla inay kala doortaan habeenkii iyo maalinta kulmiyo gabalkiisii baa dhacay wadanina waa cadceed soo baxaysa soo saas maaha qofka kaar haysta ee wadaniga waxaan ugu ducaynaynaa in uu codeeyo madaxweynaha diray dhallinyarada deegaanka waan ku wareejin doonaa golaha dugsiga waxaan idiin sheegaya maalinta isniinta waxaynu ku inoo ballana inaynu farteenna uga fiirsano waraaqdeenna oona inaga gubanin walaalayaal berito iyo saadama inaga xiga maalintii la codaynayey waxaynu doonaynaa in fursadaas qaaliga ah ee shacbiga somalilan aynaan dayicin wafdiga waxaan u sheegaynaa maanta inaanu halkan ilaa banki ilaa gaarooniga ilaa meel walba casaatay noqotay calankii wadani runtii waa idinku bishaaraynaynaa waxaan aada baan horta waynu soo dhoweynaynaa inkastoo aa mid dambe tahay waxba dadka yaan la cabsigelin waxba la boobiyay waxaas cidina cid ma boobi karto doorasho nabada aynu dooneynaa mid nabadgelyaa baynu dooneynaa dadku markay niyad jabaan waxoogaa way raftaanoo kulmiyo ilaa xalib waxbu shiidayay ilaa saaka wxariir koosaaristar tv hargeysa.